السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أحبابي في العقيدة، أحبكم في الله جميعا. إله درتي سيدين جعلهي وحان روا maanta xoogaa inaan ila wadaago duco aad u muhiim ah. ducadan jir walbo cudur walbo oo jiro adduunkan taalo uu ka badbaadin doonaa, ilaahuna uu ka qaban doonaa haddaad ku duceysato. maanta saad ogtihiin adduunku waxaa ku batay jirooyinkii, cuduradii ayaa adduunka ku batay. cudur aan wiilis la maqlin oo hore uusan jirin maanta aad maqlaysaa. anaga oo dhan maanta waa kan aad arkaysaan adduunkii oo dhan argagax ku dhacay, cabsi, qof walbo qof kale ma salaamayo. waad aragtaan maalin kastaad newska dhan aad ka maqashaan. maanta wax kale laga hadlayo malaha. newska markaad gasho aad maqlaysa keliya coronavirus. marka cudurka hadal waa jiraan oo badan oo bini'aadanka naftiisa halis ku ah oo dilo qofka geeri uu asbaab u noqda. marka ahbaabi fil caqiida, cudur ma faafto ilaa waxaaba asbaaba jiraan ay keento. waa si aan sheegnay, waa ma asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydikum. maanta waad aragtaan zinadii iyo xumaantii iyo dhan dadku waxay ka noqdeen waxyaaba si caadi ka noqdeen. fasaadkii iyo fisqigii waad aragteen. bal meelihii fasaadka lagu sameynaya maanta la waardiyeyaa, badadaaba waardiyey lacag ku qaataan si ay u ilaaliyaan keliya xumaantaas oo ilaah lagu caasinaya la waardiyena. meeshaas ay adduunka ay gaartay maanta. in haddina waxaa kasii daran in libaadkii nin la dhahayo waa isguursan karaan, naag isguursan karaan. waa waxyaabihii ilaahay uu ku halaagay qoomka nabiyullaahi luut, qoomkiisa waxyaaba uu ku halaagay ilaahay uu ka mid yahay. maantana waa kan had aragtaan dadaab faafiya lacag ku qaato oo waa la waardiyey ayagaaba oo waxaba adduunka hadda maamulo ay ku dhahaan. xabaab fil caqiida, marka mar adduunkii sidaas day noqoto oo sidaas fasaadkii usii faaftay, fisqigii usii batay, marka cuduradiina way bateen. taasaa keentay markaas baabta. marka ahbaab fil caqiida, qofka mu'minka mar walba nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu baray duco qofka markuu akhristo oo ilaahay cuduradan waxyaabahan socdaan oo dhan ilaahay ka badbaadinayo. allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljununi waljudami wa min sayyi al-asqam aw wa min sayyi al-amrad. ducadan haddaad ku dadaasho aad akhriso, ilaahay idinkiisa insha allah ilaah wuu kaa badbaadin doonaa. cudur kasto iyo coronaviruska lagu daro ilaah wuu kaa badbaadin doonaa. isku day inaad badiso ducadan. allahumma inni a'udhu bika min albaras, ilaah adiga waxaan kaaga magangelinay baraska, waljununi iyo waalidi iyo waxyaabahaas qofka caqliga inuu beelo, waljudami iyo judaan waa taqaanaan qofka jirka inuu gogo-o oo miirka xataa qaarkood miirka inay beelaan iyo waxaa ku jirto wa min sayyi al-asqam iyo wax kastoo cudur kasto xun oo faafto, طاعون ahaanin maxaan dhahdaa coronavirus dhahdaa, kulli waxay ka mid yihiin cuduradaas xun ay faaftay ka mid yihiin. waa min sayyi al-asqam ay ka mid yihiin. aan marka ducadan badino ilaahna hanaga qabto, muslimiinta meel kasta joogtana ilaahay cudurkan iyo waxyaaba lamid ah ilaaha ka qabto. allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljununi waljudami wa min sayyi al-asqam. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.